dagaal culus ayaa markaasi saakay ka dhacay deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud bartamaha dalka Soomaaliya. Dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saakay ka dhacay deegaanka qayb oo qiyaastii 105 kiiloomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, kaasoo u dhexeeyay ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu markaasi ka dambeeyay kadib markii kooxdu ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen deegaanka qayb, waxaana dagaalka iyo markaasi weerarkuba ka dhashay khasaare xooggan, inkastoo aanan si rasmi ah loo ogaan karin maadaama isgaarsiinta deegaanka ay hawada ka maqan tahay. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay ka war heleen xogta weerarka, isla markaana gaadiidka qaraxyada siday ay ku fashiliyeen duleedka deegaanka qayb, halka kooxda Al-Shabaab ay dhankoodu sheegteen inay gudaha deegaanka galeen kuna qabsadeen dagaalka gaadiid iyo hub fara badan. Tan iyo markii ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay qabsadeen deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud bartamaha dalka Soomaaliya, ayay kooxda Al-Shabaab ku qaadayaan weeraro dhowr jiha oo qaraxyo ku bilowday, balse aysan weli markaasi la sheegay inay ku guuleysteen inay deegaanka dib ula wareegeen. Hase ahaatee, kooxda oo markaasi warbaahinadooda kusoo qoray war ayaa waxay sheegeen in haatan deegaankaasi uu gacantooda ku jiro, maamuladoodana iyagu ay leeyihiin. Sidoo kalena dagaalkii saakay dhacay ayay guul ka sheegteen, waxayna sheegeen inay hub iyo sidoo kale militari ka tirsan kuwa Soomaaliya ay kula wareegeen dagaalkaasi, oo haatan guusha ugu badan ay markaasi iyagu sheegan karaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa arrimahaasi hareer socday iyaguna in hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay markaasi iyaduna sheeganaysay inay howlgal fulisay howlgalkaasi inay ku dileen qaar ka mid ah kooxda. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa goor dhaweed shaacisay in howlgallo qorshaysan lagu dilay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in xubnahaasi lagu dilay howlgal qorshaysan iyo duqeyn ciidanka gaarka ee hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka fuliyeen deegaanka Buule Madiino oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka gaarka ee NISA ayaa sidoo kale waxay howlgalka kala kaashadeen saaxiibada caalamiga ah, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Xubnaha ee kooxda ee markaasi la sheegay in la dilay, si gaar ahna waxaa la sheegay in lagu daba jiray oo sirdoonka Soomaaliya ay kugu daba jireen, waxaana la sheegay inay ahaayeen qaar ka mid ah kuwii ka badbaaday howlgal 23-dii ee bisha Noveembar ee sanadkan 2022 laga fuliyay deegaanka Madiino, kaasi oo la sheegay in lagu dilay isna 49 ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka gaarka ee hay-adda NISA iyo saaxiibada caalamiga ayaa sidoo kale la sheegay inay burburiyeen gaadiidda ay markaasi adeegsanayeen dagaalyahanada kooxda iyo hubkii ay wateen. howlgalladani ayay dowladdu sheegtay in markaasi lagu dilay kooxda Al-Shabaab oo qaarkood oo badan wuxuuna ku soo aadayaa xilli uu gaabis ku yimid howlgalladii dagaal ee ka dhanka ahaa kooxda, kuwaasi oo kal hore si xawli ah uga socday qaybo ka mid ah Soomaaliya. Shakhsiyaadka hogaaminaya ee uu ka mid yahay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa haatan xadmudooyinkii u dambeeyay ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waraysi ay la yeesheen ama la yeelatay mid ka mid ah warbaahinada Soomaaliya ayaa uu ku sheegay inuu dhowr maalmood ku sugan yahay magaalada Muqdisho, sidoo kalena uunan dabcan micno la'aan u joogina uu u jooga dano siyaasadeed ah uu markaasi gobolka uga shaqeynayo in dagaaladaasina lagu hormariyo, sidoo kalena waxyaabo kaloo gobolka ka maqan lagu soo kordhiyo waa gobolka Hiiraan oo uu mas-uul ka yahay ama dabcan uu isaga joogo. Si kastaba ha ahaatee, waxaa markaasi jirta in uu sheegay dabcan Cali Jayte Cismaan in dagaalkaasi uu sii socon doono meeshii uu ku istaagay ayaa laga sii wadi doonaa sida uu sheegay. Waxaa dhanka kale jirta in markaasi dowladda ay iraahday kooxda Al-Shabaab ay ka hadleen dagaalkaasi ayna sheegteen guusha ugu badan, iyadoo warbaahinta Memo lagu soo qoray in dagaalkaasi saakay la qaaday uu ahaa mid ku bilowday weeraro, laakiin markii dambe isku bedelay dagaal ay la galeen kooxda dabcan ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Waxay sheegeen in dagaalyahanno aad u hubeysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay weerar kula jarmaadeen ilaa 2 saldhig oo ku yaalay deegaanka qayb ee hoostaga Baxdo, waana halka dabcan dhowaan uu booqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uuna kula hadlay ciidamada dagaalka ku jira iyo dadka deegaanka. Dhowaan ayay ahayd Baxdo markii uu booqanayay madaxweynaha, uuna ku bogaadinay inay ahayd halkii ay ka unkeen ama ay ka unkamay ama uu ka bilowday dagaalka lagu qaaday kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, wakaaladda wararka ee Soona ayaa sheegaysa in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka qayb ee gobolka Galgaduud ay weerarkaasi ka hortageen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Al-Cadaala ayaa markaasi dabcan Facebookiisa soo dhigay mar kale ayay jabeen buu yidhi saakay sida qoraalkiisa u dhigay. Soona ayaa sidoo kale sheegtay in hadda ay si buuxda gacanta ugu hayaan deegaankaasi ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanka ee iskaashanaya. Si kastaba ha ahaatee,
waxay markaasi weeraradan lagu qaaday deegaanka Xayiba oo dhowr kilomitir u jira magaalada Cadaado ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadaya xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu booqanayo fariimaha dagaalka ee gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan markaasi isagoo dardargelinaya dagaalka lagula jiro kooxda gaar ee deegaanka Nurdugle ee Hirshabeelle oo ka mid ah goobaha ciidamada xoogga dalka iyo shacabka iskaashanayo ay gacantooda ku dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ciidamada xoogga iyo shacabka ku booriyay markaasi gaar ahaan Nurdugle in deegaanka ku xeeran ku aaminay guulaha ay ka gaareen, ku ammaanay dhahde dagaalka ay kula jiraan kooxda, waxa uuna ku dhiirigeliyay inay sii wadaan halgankooda inta Soomaaliya oo dhan laga saaray. Madaxweynaha oo sidoo kale warbaahinta ama warbixin laga siiyay xaaladda bulshada ee ka jira guud ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa tilmaamay in aan la aqbali karin in wiil ama gabar Soomaaliyeed lagu waayo dagaal aanan ka ahayn midka lagula jiro kooxda, waxa uuna ku booriyay inay adkeeyaan walaalnimada iyo wadajirka islamarkaasina ay meel uga soo jeestaan dagaalka lagu baaqay ama ay ku baaqeen madaxda qaranka si gaar ahna madaxweynaha Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay leedahay hal cadow, cadowgaasina waa kooxdu yiri, waxaana markaasi u baahanahay inaan hal meel uga soo wada jeesano cid welibana kaalinta kaga aadan ay ka qaadato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyay in dowladnimada ay sii wadi doonto dagaalka inta waa dowladda isagu hogaamiye inta markaasi laga saaray kooxda meelaha ay ku harsan yihiin oo ka mid ah dhulka Soomaaliya, waxaana intaasi raaciyay in adeegyada dowladda la gaarsiin doono degmooyinka iyo deegaanada kooxda Al-Shabaab laga saaray. Si kastaba ha ahaatee, waxay jirtaa in dhanka kale taliyaha booliiska markaasi Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya, uun haatan ku sugnayn gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa markaasi la sheegayaa in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jeneraal Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar uu dalka Jabuuti tababar ugu soo xiray cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta booliiska Soomaaliyeed. Dufcadan ayaa noqonaysa dufcadii 17-aad ee ciidanka booliiska, waxaana tababarkooda iska kaashaday dowladda Soomaaliya, Talyaaniga iyo Jabuuti. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in cutubyadani tababarkooda soo dhammaysteen la geyn doono deegaanada laga saaray kooxda si ay ula wareegaan ammaanka goobtaasi. Ciidamadan ayaa sidoo kale waxay la shaqeyn doonaan ama ka shaqeyn doonaan xasilinta iyo wada noolaanshaha bulshada ee deegaanada ay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka gacanta ku hayaan. Sida uu qorshuhu yahay, ciidamada ayaa dalka ku soo laaban doono toddobaadka soo socda xilli dabcan howlgallo badan ay ka socdaan dhinacyadaasi, sidoo kalena toddobaadyadii u dambeeyey uu gaabis ku yimid marka la fiiriyo in saakay uu soo cusboonaaday dagaalkaasi, laakiin maalmihii u dambeeyay hadalhayntiisa ay aada u yaraatay. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo furiimaha dagaal si gaar ahna meelaha markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya in laga saaray kooxda ayna gacanta ku hayaan ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya. Inta badan madaxweynuhu waxa uu baraarujinayay in dagaalkaasi hal meel looga soo jeesto dagaal beeladyada soo noqday ee ugu dambeeyay midkii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexana laga digtoonaado oo walaalnimada iyo wadajirka la ilaaliyay. Halka keliya ee loo baahan yahay in lagu dagaalamana ay tahay in bulshadu iska kaashadaan dagaal uu ku baaqay dhankiisa madaxweynaha qaranka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud xilli uu ku sugnaa magaalada Isbaarta ee dalka Turkiga, halkaasi oo kula hadlayay ciidamo Soomaaliyeed oo lagu tababaraya, halkaasi kana mid ah ciidamada Soomaaliya ee loo diyaarinayay in ammaanka guud ee Soomaaliya la wareegaan sabab la xiriirta in sanada 2024 ciidamada nabad ilaalinta u jooga ee Soomaaliya ATMIS lagu wado inay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya. Aad baad u mahadsantahay.